بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن و CSTV حرنتيسا دحي مقالة عاصمة داها مقدشو داودة وحاد كسر واتا برامشكا تضواد لاها جديقة نولشا برامشكا نوانكو بدامنو نولشا بلشادة ايو عريمها بلشادة امركا تاغن سيدة وحبرشادة اي عافماتكا وحيباها ان تضواد كان اذن كوها انو يعني ديسو قدين دونو وحا قيبكا نقونيا dibaato inta leeg ayay bini'aadamka u leedahay isticmaalka sokorta badan ayaan barnaamijkan idinku waynaa. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa warbixinadii kale ee arimaha bulshada ka hadlayay. Waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin soo gudbin doonaa, waan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka geediga nolosha ee CSTV. Dhanka muuqaalka waxaa gacan ka geysanaya saaxiibkay Munir Kiskey. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka geediga nolosha. Wayahay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka geediga nolosha oo idinkaga imaanaya CSTV xaruntiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana daawadayaal, hadii aanu idin soo qabto warbixin kale oo ka hadlaysa dhibaatada caafimaad ee jirka bini'aadamka u leedahay isticmaalka sokorta badan, warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa. Haddaba daawade, waxaa jirta 7 sababood oo ay tahay inaad ugu fogaato sokorta iyo waxa ugu fiican ee aad ku bedelan karto ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa. Marka hore, sokortu ma aha wax nafaqo ah oo jirku u baahan yahay. Waa caloris maran oo waxtarkeeda cunto iyo nafaqadeedu ay aad u yartahay. Waxaa intaas u dheer in jirka si uu u burburiyo una dhammaystiro geediga dheefshiidka ee sonkorta uu u baahdo in uu dib xubnaha jirka ugu soo qaato fitamiino muhiim ah. Arintan waxa ay sababtaa in nafaqada jirka hoos u dhacdo. Dufanka ayaa ay jirku ku qabataa kalooriska sokorta ku jira. Marka ay jirku bataan, waxa ay sababaan in ay ku kaysamaan nudaha dufaneed ee jirka, taas oo sababta in miisaanku uu kordho. Caro badan iyo qulub cilmibaarisyo la sameeyey ayaa daafuray in uu xiriir caadi ah ka dhexeeyo cunista sokorta badan iyo in qofka ay ku dhacaan xanuunada nafsiga ah ee ay ka mid yihiin shakatiga, warwarka qolubka, iyo xitaa in qofka uu bulshada ka faquuqmo. Sababtuna waa sokorta oo sababaysa in insulinta iyo adrenaliinta jirka uu heerkoodu kor u kaco. Sonkorta waxa ay sababtaa cuduro khatar ah. Sokorta oo jirka ku badata waxa ay sababtaa xanuuno khatar ah oo ay ka mid yihiin macaanka, kelyo xanuunka, iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Waxa kale oo suurtagal ah in ay burburiso awoodda uu ganacu u leeyahay in uu si habsami ah shaqadiisa u qabsado. Sonkortu waxa ay sababtaa suus. Sonkortu waxa ay kordhisaa bakteeriyada afka ku dhaqan, sidaa awgeed waxa ay dishaa dheeha ilkaha, waxa ay daciifisaa habdhiska difaaca dabiiciga ah. Sonkortu waxa ay hoos u dhigtaa firfircoonida dabiiciga ah ee shaqada habdhiska difaaca. In baaris ay sameysay jaamacadda Loma Linda ee gobolka California dalka Mareykanka ayaa iyaduna muujisay in cunista badan ee sokorta uu raad caafimaad daro ah ku yeesho shaqada unugyada dhiigga cad. Sokorta cad ee aan dabiiciga ahayn oo jirka ku badata waxa ay burburisaa borotiinka collagen, taas oo sababta in koodhkood dadiisa ka soo horeeya uu jirka ku bato. Talooyinka kaa caawinaya in aad sokorta joojiso: habka ugu fiicani waa in aad si tallaabo tallaabo ah u dhinto cuntooyinka sokorta lagu daro, adiga oo taas beddelkeeda cunaya khudaarta dariga ah iyo tan qalalan. Inkastoo aan sonkortu dabiiciga ahi ku badan tahay khudradda, haddana waa ay ka caafimaad badan tahay sokorta samayska ah. Waxa aanay
هضم كتهاي فيتامينو إيو معدنو كالدوان وحال أغاذي إن قدردو أي جيركا إلو سيسو باهيدا إيو دونيستا وقبو سكرتا سكرتان دبيعيقاهي مالها كولوريس وحايني نفقيسا غناعا علم باريسي لسمية أياد دافوري إن سكرتا دبيعيقاهي أي نظاميسو هيركا سكرتا ديجا إسلامار كان أي عاويسو دجنتا ديكاركا سي تلاوو اه او يري استعمال كا مع معاندا كلا دوان كود دال ان اد عنتادا دا كسو كوبتو حليا عنتو اي واوين ايو ان اد وقت غو ان عنتو سي اد جيركا اوغو الاليسو سنكورتا او هوس او دعيسا هدي وقت غي جيركو عنتادا او باهنا او دافو كود دال ان اد عبتو عبتاند دبيعيغا سي دال لين تنو عيدايدا كلا دوان gurigaaga xafiiskaaga gaarigaaga ama meel kale oo ku muuqata hadhigin sokor ama shay sokor leh sida waxyaabaha sokorta leh si aysan nafta u doonin ama u xasuusan sokorta ku dadaal jimicsiga gaar ahaan socodka xeelereyaashu waxa ay ku talinayaan in markasta oo aad dareento in aad sokorta ama macaanka u baahan tahay in aad ilowday socod tabii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay markana qaybtii arimaha bulshada oo kala hadii aanu eegno todobaadkan waxa Muqdisho aanu ku booqanay dhibani Hussein Mowlid Hussein oo ku xanuunsanay magaalada caasimadda ah Muqdisho warbixintan soo socota waxaan ku eegaynaa nolosha Hussein Mowlid Hussein ee lugta walaalyaal muddo hal sano iyo laba bilood ay jiraan tahay أول كي جهر واسك شخص جري الحمد لله خدر الله سبحانه وتعالى يا جود عاد ما أنت ولا ليال وحن ليه لورر أيان ليه هاي وجري إسلامي ذو كيران دجنا هاي ومش خاصته هيرك جودا بي ولا ليال وهل كان يد جناي الله سبحانه وتعالى وأخدري إسلامتي إن لخلو وإسبتال لوخلو ولا للآن جنا وحاي هاي نمدنا ليرى أو نافع لوكا جان قلبي أيان نافع لجنا خذا marka walaalyaal waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta ah ninkii maxalkeeg iyo muxalkeed uu gaaro inuu ilaahay subhaanahu wa ta'aala islaana min ay ugu caawiyaan ninkii wax ay awoodi karo maadaama aan dhalinyaro walaalyaal muddo badan iska xanuunsanay laba sano ka horna waxaan xanuunsanay oo lugta kansar ayaa iga dhacay qarash iyo maal iyo hanti waxaan haystay lugtida ayaa ku bixiyay si igu badbaado laakiin ilaahay subhaanahu wa ta'aala ma qadarin ilaahay wuxuu qadaray lugta inay liiga gooyo oo muddo hal sano iga go'anta halka sanana walaalyaal nolosheed ilaahay subhaanahu wa ta'aala ayaa u sheegtaa khuf bil aadan ah inaan hor istaago mise inaan dawarsado mise inaan macnaha aan dadka wax weydisto waxa waaye waa dhibsa jiray marka walaalyaal Soomaali waxay dhaadeen bushi badan iyo baahi badan iyo bariyo badan waa isku nacaa marka walaal waxaan u baahanahay ninkii walaalo waxii awoodo oo i arkay aanu dhalinyaro ah waxa hadana lug ka go'an tahay oo magaalada Muqdisho hadana la joogo oo nimba ninkiisa inni walba xoogiisa ay tahay walaalyaal waxaan u baahanahay qof kasto muslim ah oo wax igu tari karo inuu islaanimigu caawiyo ilaahay subhaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay ilaahay subhaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan marka walaalyaal adduunyada waa imtixaan ilaahay subhaanahu wa ta'aala inuu wax sii inuu wax sii nimbo ilaahay jalla wa 'ala waa imtixaamay marka walaal waxa loo baahan yahay ninki walaalo wax igu caawi karo islaanima ha igu caawi barakallahu fiikum way arkeesaan lugba iga go'an aniguna ma shaqeesto gurigeygana walaalyaal xaaladiis ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa ka waramo gudahaana daawadayaal todobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii geediga nolosha waxaan idin socodsiinayaa anigoo Cabdiraxmaan Muqtar dhanka kamerada waxaa todobaadkan ka hagayay Munir Kiski tan iyo inta iyo barnaamijkan kiis xiga aan ku kulmi doono todobaadka soo aadan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.